لا واه اوه يا حياك عم اقرا فيك انا انك بصير في سيدو فليشي لك اصول الوالا وحي اقدر عاو خالي يا بحر اخترق في الصحة يا اصول الوالا مرحبا وأنا السلام عليكم وراء خيام كون سالي مركا سلام كي تبوح عن الله وصنيع الصحة يا صلاة وعلى بقى عريو بجنو ومركا سود وايا رسول وذا أن أوه حكال ليا حل لبان هرت محاد حل لبان كنت هاي حل لبان أو مقع حل لبان محاد حل لبان كنت هاي محاد متشاء كتاب كله جمري كتاب كله جمري الجود أري مقرنا يسأل الجود أري القرآن كريم كا ما واحد كم تشاء إلى ما يريسو مساء واحد كم تشاء حساند على المدى حقوق ذي ذا إيو ما ركتي حقوق ذا أتبناك كم أن أنا قا حل ما نظر هذا شو سودو محمد كاشان لسر صاحب سودو هنا إيو قاليا مركا حل ما وحان أنا وقانا قف مركو حل ما يهي إلا داري waxaan waqaanaa nin deegaankiisa taga deegan doorashadiisa taga ee iskuulaha dhisa waxbarasho dhisa ee maaragtay caafimaad dhisa dadka wacyi geliya wax walba dadka ka dhisa yaan waqaanaan wax liba ninka wasiirka ah wuxuu baawir u leeyahay een mashaariicaha dawladda xafiiska uu ku qoran yahay een xafiiska uu ku qoran yahay een baawirku u leeyahay inuu ku shaqeeyo laakiin ninka xilibaanka ah ده شعب صوت دورت كتاب على مرنيا مركا نيكن كتابك ما بقرنا يا المرنيا كتاب كسو وشيء ذا يبين عنك شيء ذا يعني قرني بالمرنيا هل كان أنا جا واحد نقوم التلات الضباط تاني يشان حل بان ما قاعد دريات بيكفر ليان يعني. واحد كه شان يعني ما تغنى أنا درعة دت كيجا يضل كيجا إن أنا صار له وكه شان يعني. marka nin magaciisa ka xishoonaya oo sumcadiisi aan maaragtin meel saari karin muxuu ku yahay wax qur'aan waxaan ku aqaanaa nin dadkiisa deegaankiisa sumcadiisa ilaashada oo maaragtay xuquuqdiisa banaanka dhigta oo maaragtay dadkiisa shacabka qofka khaldamana afka kabka saaran waa aqaanaa laakiin xildhibaan maaragtay intii la dhaariyey maaragtay 30 sano ila meereysa ah ila meereyso ilm wal arkaya ilaahay wuu arkaya ummadu way arkaysaa shacabku wuu arkaya ma garatay konton iyo labo waa wqooyi wqooyi maanta ma tigi karo xildhibaan wqooyi laga soo doorto oo maanta intuu tago soo dhowo xaraam bay ka tahay marka waxaan leeyahay kuwa reer wqooyi adeer 18 kan koonfur laga soo doorto yaa ama ha rogaan ama ha daayeen nimankiina marka horena dil ku soo wada baxay
وقوي هديدان تجي كريم درني ماذا أيدان مارك تي ما أنتم موجين كريم ده ما قاعد نسكبت دايا مش هربان قال ناون ده مش هربان قال نايو عن قصو حاضر نار ده هدي أيدان حقوق ديني دعسين كريم هدي أما قاعد ينكح شون إنسان هدي أيدان مسير كيني ميل مريني أروح أنا أركع مارك تي دد تددو سيد وفر يا ما قرأتي ننكم مركو هاللي هاي وكلسون يهاي وحوي وانك وحقسان كرا أي وحسكر دين كرا أي حقوق دي سرعتين كرا وعتام أنت نك جرو تشوغو هو هلا يا كسمايو ككسمايو تشوغان هو هلا يا جرو وابهل سبودة ما كان يقدر كي هو وضعنا يا هرجي ساني قال مرتكم أي برعان عليه بجبوتي أنا عليه تد كي هو تد وحال دفيد حمر بارن مرتكم هاي لكن وحروش يجي حل مع نظن ما قاعد سكوتها مصير كسكوتها أن حقوق ذود مال الله مرأي مال كلا أغوني يا أك حير لالي هذا حير لالي أو أحمد أحمد إيه إنا حاجة ده أوه والله قاتي بوسكي حير لالي والله قاتي واحد رما هذا ما عيد دراد واتكوت متين إلهي بقى يقول إني إن أنا يدك قفل واتكوت متين أن واحد مرديك أن دور شدي مينا ما تيجي كرتان كوا ما أنت تشوجا مش تشوجنا نيم مش عارف كرم الله marka xillimaano ma waxa lagu soo doortaa maaragtay inaad noqoto photocopy mar Tom Cherry amal oo kale maaragtay deegan wax looma teeri karo ciilbiyood ma qori kartid meel ma wax ma qabtaan meel wax ma dhistaan dadka haata Muqdisho jooga maanta intaas ugu yaadhaan dhalinyarada ama aqoonyahanka ama ma shirinaysan ma dhahaysan aan masirkood wax ka xishoonaysan eeg wax ka xishoonaysan marka marka hadiidan maaragtay masirkiiniba meel marinaynin aniga waxaan aaminsanahay inayna burcan wax loo soo wadin hargeysan loo soo wadin togdheerna loo soo wadin saaxiibna loo soo wadin awdana loo soo wadin kuwa comfort jooga ee ka soo jeedana masirkooda dadba u daba fadhiya waa kiyu xilibanada la facaa ee isku fahmi maaragtay kuraasta isku wada fadhiyaan halka faylka ay ku wada jiraan waxay qoranayaan dhalinyaradoodii qadar turki malaysia iyo geenaya jaamacaday maaragtay u dirayaan ayey kama taqana haram bay ka tahay jaamacad baatriye 30 sano ku fadhiya ee ku cirreystay iyagoo VIP intee qabteen ku cirreystay maanta maaragtay salaada fadhiga ku tukanaya waxa ay qabtaan iska day meel ay wax kala jeedaan ma garanay adeer anigu magacayga kama xishoonayo tii ninka hawiyo wuxuu laan inuu hawiyaa baan ahay hawiyo warinti accentary sharaf baad ku leedahay ninka daarad wuxuu laan daarad baan ahay daarad accentary sharaf baad ku leedahay magacaaga hayso kuma hayso aniga marka magacayga adeer ana u doodayo u hadlaya ma garatay haddaad ka xishoonaysan oo aydaan maaragtay xuquuqdiini dhacsan kirin oo masayrkiini sida uga gabanaysan sidii ida banki xaqooga jooga ee tuuyo oo maaragtay aad hoganaysan xir cidla adeer waxaan leeyahay maanta waxa halka ka cad inaydan dirna mideyn kirin waqooyina waxba ka qaban kirin meel kalena aydaan tagi kirin ka aniga ii matala ee wu konfur ahaan markii la dhaha magac ahaan jifo hoose igu matalaa 30 iyo dhow sano fadhiyaa wallahi billahi tallahi Soomaali Maxamed intii taqaana iyo intaan aqooniba faanku waxba ma sheego faanin maayo aanna ku gafi maayo ciil biyood ma dhisin iskuul ma dhisin deegaankiis ma tihi karo askari ma diwaan geliyo waxba ma qabto muxuu markaa xilibaan igu yahay xilibaan igu yahay miyaan caabudaadii ma masaajid baa yaa soo galay Allahu Akbar baa inaada wuxuu xilibaan igu yahay bal ii sheeg xilibaan waxaad igu tahay inaad deegaanka iyo dalka iyo dadka aad masiirkooda qabato waxaad qaban karto kun sano fadhi markaa kun sano rag baa xalay waxay dhaheen tusaale ahaan adagu maayir ka sanaag muxuu loo soo celiyay bal waa tusaale ahaan oo kale deeniku haduu deegaankiisa wax qabto adeer shacabkiisa kasbasha la yiraahdaa kasbasha la yiraahdaa qofka kalsooni baa laga keensadaa marka anigu hadii wax ii qabto deegaankaygii dalkaysi masiirkiisi dhalinyaradiisi aqoonyankiisa shiriyo wallahi inaana ku gafeyn madax ii saaranaya laakiin haduu noqdo xildhibaan maaragtay maaragtay saa u dhaxmeereysta xaafadiisa iyo inta u dhaxaysa meelaha aruuxaan wax xildhibaan uma aqaan saasna magac lagu ma helo anba xildhibaan baan hayde ma garatay hadda marka waxaan leeyahay adeer kala saar siriya caadi weeye Allahu naxariistay Ahmed Moogan Liibaan baa wuxuu yiri laptop ka jeclaatay laayaane libaaxba ma jooga laaris
نفتش عيل سوابو سن ببدا شركي دي سيدها او كلا شرايها كدبا ساقلايسي هاو قابي سيدها ادير واس كده برنتين تربان نهاي ورا دير ها عينينا دير ميلها كاكد عينا تضبات إيشان حلبان أو أقل سري أقل هوسيس قطير أو قدوميه قدوميه لبعض البرلمان كله أو أقل كيسر كشقيا ما أنت تدير وحبا وما هيان كي شو حمر يا كي كم مقام بوا أوجي هاي أدون كحوك ما قرر صانه ما أنت أدون كم واحد سوق قرصان حبا متشان مركا حلبان أو محل حلبان قطع تروح له وحبا لما دينا يا دير بال لما كافر بال كي وقوي باللو يري حق نالس oo maxaad wqooyi u yeedhaa xamar gudaheedii laabana shir ku qaban kariin oo aan inta TV ka ashan dhahay anoo masayrka beesha direeda kursigiina waxa lagu soo dooranayaa dir hadana masayr direed xamar kuma qaban kartid maxaa marka wqooyi iyo meel kale aad ka qaban kartaa war hal lugoynina dadka adeer war waxaan leeyahay horo u socda Soomaaliland horo u socdaan adeer la cidna ha u joojinina ilaahay mooyaan aadamaha ugu gabanina masayrkiina ku بوري كنت فوحة أركتان أنا جانا الله هكذا لقى هذا أركتان أنا جو مسير كينو كوك جفية خنت أي شيء على سبب تو وح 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 الله يدي صورة عن تريبة وح الله يدي صورة كونفور نحدي يدينا وح ما كمل تريان إذا كان وح الله يدي مصور ما قرأتي مرك هذا خيالي بقى ما شو وحول هذا الدوائر ده دير أي استوى وريجان دكتني مكتشرين مويه متن بيجت شيلان هذا سيجا ماش سيجا استوى ميرايسان إسا خيالي خيالي وخيالي ما قرأتي marka khiyaalku nool ma noqonayno xeer walowba ka fikir doorashadan waxa dooran lahayd hadhow dadkan dir wax dir la yiraahdo meeshan kama jiraan adeer wax dir la yiraahdo meeshan kama jiraan masayr direedna meeshan kama jiro saddex beelood ba masayrka saxiixa hadda ku jeela heshiiska daba fadhidaanu nahay anagu daba fadhido hanbadaan cunaa magratay saddex raab beelood iyaga soo dhacsaday kama xumi wallahi inaan ka xumeyn nin libintiisa soo dhacsaday feeriku adeer ninku hadduu masayrkii soo dhacsado lagu ma tunto lagama dhigo dhaamkii haradigay marka nimanka dir baan nahay qur maxaad dir ku tahay horta aad ahaati dir ma waxaad ku tahay mushaharka soo dhacday dhid biinka la furaya bas halkaas ay voucher kana lagaga shumanaya halkaas wax laga bas wax dir iyo masayr wallahi waxay ka xishoonayaan oo billahi tullahi ay ka xishoonayaan intay maanta dir isugu yeeraan ama ay dhalinyarada iyo doorka sheegan inay maanta shir qabtaan way ka xishoonayaan tii waxa weeye haddii aad waxaaga ka xishooto oo samcadaada ka xishooto tii xaqeed gaari horta xaqeed gaaraysa markaad masayrka ka xishooto aad maaragtay aad ku gacan ku gabato dhalanteeda oo xaqeed gaaraysa marka waraadheer meeshan waxaan u sheegayaa dadka dirta ku aftirsaday comfort jooga waxba kama tihiin adeer waxba wax aad ka tihiin ma jiro ku tashadata deegaan bay idaan maragtay idaan muujinaynin meel walba daba fadhi wey waa daba fadhi ma garata marka waxaan idin leeyahay adeer nimanka xildhibaanada ah ee 4 sano soo dhaaftay anuu ma arkin xildhibaano wax u hadlaya halle no arab la yiraahdo bari yasifi aanu hadlay tii farquri fool ma dhaqdo muxuu nin qura ka qaban karaa dad ma garata xaqiiqda runta anigu anaa idin sheegay caawa tolweynaha aqooyahanka salaadiinta haweenka luqaasha wax garadka ku nool koonfur waa hulumbe wax ay maanta la joogaan maba jiraba wax yar iyo weyn maba jiro marka adeer tee waxaad aanu dir maanta war dir waa qoomiyad ilaahay badiyay maanta ninka haweeyuhu wuxuu leeyahay anigu haweeyaa shafkiisu garacanaya okay ninka daarad shafkiisu garacanaya marka dadkan maaragtay dir baan nahay adeer haddii aydaan masayrkiina meel marin karin dir waxaan u aqaanaa nin dad maaragtay boqortooyada geeskan Afrika ugu sarreysay weyn oo ilaahay badiyay qaar baan afkoodaba la aqoonin ya oo af Soomaaligiiba ka tagayba marka war waxaan leeyahay dadkan meesha jooga ee iska xaraysan een xildhibaan nooc u dooro waka maalinba jaga la siibi doona maalinba jaga dhar wala baxaya marka maxaa marka meesha maxaa ka soo socda wax siyaala iyo wax ka soo socda midna ma jiro
adeer sidan si maahade sidan waxaan u arkaa dad maaragtay masiirkoodii bahdilay magacoodii ku kalsoonayn sharaftoodii meel iskaga dhacay eebbaan u taa u arkaa wallaahi billaahi tallaah war eeg wax kastaba ahow dadkaaga dhinac ka raac si hadda goorba waxaa la yidhi nin buu ahaa siyaad ruux abaalmaanaya maxaad heystee jeceshay baa isu dadkaaga dhinac ka raac kuwan anugu garan maayo waxay la joogaanba wax ay la joogaan ama ma garanayo masayrkoodii iyo samcadoodii waa ku tuntay waa lagu tamashleynaya dir war dir waa dad ilaahay badiyey qoyi baan wax loo soo wadin kuwa koonfur joogana waxaan leeyahay adeer bahashan way kala go'day ma garatay marka warniyo waqooyi way tallaabsatay an wax waqooyi lagaga mashquulo ma garanayo saaxa sababtoo ah nin tashaday oo nabad haysta calan iyo astaan gooniya iyo boona iyo canshuur iyo qarannimo ku xisaabtamaya doorashadiisa aad arkayso anugu waxaan kaga mashquulo oon dhaho maanta xaggaa soo celiya warniyo idinkoo dowladdiina wataa aldirya diinina ha ka tigina waayo dir kama tegi kartaan snm baa idii soo dagaalanto nooc walba lahay muujiyo magaciinan iyo hore u socdaana idinleeyahay ma garatay marka waxaan anigu idin dhaho maanta gobollo waqooyi waxba adeer ha ku mashquulina marka ummaddan waqooyi ee koonfur joogta ee soomaaliyeed marka dirka ku abtirsada adeer waxba masayrkoodii saasay ugu tunteen ma garatay marka wax ka waqooyi laga soo doortaan waqooyi waxba ma soo wado anigu war maaha hay-adde wuxuu soo wadaana arkinba maan aragno waa waqooyi heshiis baa la dhigayaa waba war wax la dhigayaa jirin anigu wax waqooyi maanta lagaga mashquulana ma garanayo hore u socdaan leeyahay kuwa koonfur joogana wallaahi inaanay waxba soo wadin deegaankiisa maanta nin muujin kara oo sharaftiisa qaadi kara ma jiraba ya marka adeer dadkan waa dad aan waxba la joogin waxba lama joogaan nin xildhibaano maanta qaranka intuu tago dhahaya anoo beeshayda iyo saa iyo saa iyo saa waxaasaa ka dhiman war anigu ma lihi dadka booba mana lihi dadka caaya mana lihi maaragtay qaran wax ku tunta mana lihi cid aflagaadeeya laakiin waxaan leeyahay magacaaga qaran war soomaaliya eg soomaaliya waa 4.5 4.5 weye 4.5 waaba iyadaa qabiila carqaran meel ka soo geli maxaa 4.5 marka meesha laga saaro anu markaa waxaan xildhibaanada ka aamusan laakiin 4.5 xildhibaanada ficiin waxay u hadlaan qarankooda waxay u hadlaan dadkooda waxay deegaankooda ka dhisaan ceel biyood riig biyood iskuulaad caafimaad maaragtay adduun ya maxaad markaa idinku meesha ka qabanaysaan adeer khayaala ku soo dhowo waaye arag nin culus markaaniyo waxaan idin leeyahay anigu kacaanka dhallinyarada beesha direed ku abtirsada afhayeenkeedii ah waxaan leeyahay adeer maanta ilaahaygii uumay dadkan maskaxdoodii iyo garaadkoodii ha u soo celiyo maanta maaragtay magaca meeshan yaalla ee koonfur yaalla markii soomaalinimo laga hoos looga doogo wax ay maanta hoos ula joogaan ay deegaan masayrkooda ay u qabtaan ma jiro wax ay maaragtay soo dhacsan karaanna ma jiro waa maaragtay ummad daba fadhida ummadun waa kayu ilaa sabanto aakhir waa kayu doorashada kale saasay ku dhacdaa ta kale saasay ku dhacdaa saasay ku dhammaata 75 xildhibaan maxaa looga waayay xildhibaan intuu hadla dhaha anigoo beeshayda ah waxa weeye maanta saas iyo saas iyo saas weeye magaalo hebel baan booqday ceelkaasaan dhisay iskuulkaasaan dhisay muxuu ihi maxaa looga waayay lagama helay adeer ilaahay baa haybada bixiya waana laysku kalsoonaadaa waxa weeye haddii aadan masayrkaaga ku kalsoonayn dee adeer mushahar baan iska qaadanayaa biinkaan eegayaa inay bishii ku soo dhacday dee aniga layguma matalayo cirka ku matal cirkaa madow ku matal maalin walba maaragtay jagooyinkii baa la farataysanayaa yaa waa la farataysanayaa yaa waa jaga waa la farataysanayaa war waa maxay waxaan meesha jagadi waa jagooyin aboor ku baxay aboor ma garatay marka adeer anigu sidan uma arka si masayr noqon karta
oo ummad maaragtay wax ku dhacsan karta oo ummada maseerkeeda ay meel ku saari karto uma arko, mana jirtaba ma garatay. Xildhibaan maaragtay maanta hadli kara war wallaahi billaahi ma jiro. Had maaragtay deegaankooda way ka xishoonayaan, magacooda way ka xishoonayaan, dadku waxay dhahayaan dadka xildhibaanada dirtu waa waa lagu guuraya moogta eeg waa gaarigu markuu bacaad galo waxaa loo dhigaa wuxuu kaga gudba sooma waa lagu guuraya. Xildhibaan warmimaa sharaf leh waa adeerow ragga ficiina ceel biyood iskuulaad jaamacadaha maaragtay yurub oo dhanbaca dhallinyarada loo kala diray ya maxaa markaa idinka iminka ugu kala diri weyday de adeer magaca haddaad ka xishoonaysaan ilaahii idinka dhiga haddaydaaman ku kalsoonayn dee meelahaa matala cirka matala xaggaasaa nalaga soo doortaa cirka madow ya cirkaasaa nalaga soo doortaa isagana hadda deegaan doorashada cirka la aada xagga xagga maarta hagwada sare la aada ma garata walaa shiki saxaab walaa surre walaa wixeeda kale walaa wax wax soo wada maleh war war maaragta xildhibaanadii mataqaanaay xeer ilaaliyihii maaragta hadda jiray ya xildhibaanadii hadda xeer ilaaliyihii waaba la qaaday oo dee adeer marka aada shaqaysan weydo ee masayrkaaga dhacsan weydo waa lagaa dhacsan loo cuno waa loo cunaa cuni waaye waa loo cunaa baa lii cuni waaye waa loo cunaa ma garata marka war ilaahay isagoo abwaaniin ku siiyey aqoonyahan ku siiyey halgamaa ku siiyey xigmad iyo deegaan ku siiyey maaragtay magac iyo taariikh fac weyn kaa soo jeediyey anigu waxaan u arkaa inaad maanta isceebaysay ilaahayna aanu ku ceebaynin xildhibaan xaal qaado xildhibaan xildhibaan oo dhan maaha waa xildhibaan direed xildhibaan direed xaal qaado aanke musqul mid dhisay baan jirin musqul lagu kaajo iska daa waxa jaamacad direed ma garata kaa xaggaa laga soo doortaana sanadkiisu ku raaxaysanayaa kan koonfur gudaheeda laga soo doortaana deegaankiisa intuu tago maaragtay iskuulla ma dhiso jaamacadu ma diro wax uu war waa siiro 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 mushaharkaasaa la eegayaa ma soo dhacay dhiidhiidhiid haye ka aniga imatala aniga yuu aniga ka imatala iska daa wuxuu qabtay deegaankiisa uu ka xishoonaya inuu tago yaa teddy yeris 30 sano meeshaa fadhiyaa dal iyo deegaan iyo dad adaaba sheegaya masayrkiisa ma taqaanaa waa nin aqoon horta uu leeyahay aqoon uu leeyahay qofka lama liido aqoon uu leeyahay laakiin masayrkiisa ma taqaana afrikaan ma soo degtay hala waaba intaa oo adeerow nin sharaf leh haddaad tahay maxaad deegaankaaga u tegi weyday maxaad u dhisi weyday maaragtay ceel biyood maxaad dadkaaga maxaa marka kitaab baa lagu mariyey gacantaa lagu saaray waxaan ku uri saasaa kitaab gacan lagu dhaariyey maxaad markaa dad ku matalaysaa mushaharkaad qaadataan waa xaaraan baadila oo wax baadil dhaaftay waxaan kuuri dhidid xalaala ma cuntaan salaadna layni kama aqbalayo ma garatay imika iyo haatan wadahadal bahaadkaa duulayaa ka haray buuri ninki adeer rayaal waxaan idin leeyahay dir koonfureedeed anuu hadalka inaan sii bacbacleeyo uma baahno dir koonfureedeed yaa waxaa la yidhi oo dubaariya qaadis iyo jiidis waa isla guriya geyn dir koonfureeday haddaad sidan dir ku tahay ha isoo marina hayhee ha isoo marina aqoonyahan mali idin ganacsi mali idin cudud iyo deegaan mali idin maaragtay meel aad ku mijabaxsataan maydaan waayin war waa kalsooni darro waa maxaabiis maxaabiis wey shabaq lay ku jiraan aa laakiin soo dhacday haa bishi ma dhammaatay bes meelaha turki baa la tagaayo suud yaryah baa lasoo gadgataayo mobila yaraa mobeelka ma iska bedelaya waaba intaa xildhibaanimada waaba intaaba wax kale ma jiraan ilaahayow ilaahayow rabbigayow samcadayada saaha u bahdili war anigu dadka dadka faaniye buunbuuniye dhahmay
أنا إلهي با وحيقان لغاي تدك ما عرقتي قروف لينا مي ما أنت مركي عن ديركا عرورا نين إر السمالة أبانا إر السمالة وكا وكالتقنا أفر نبع شمع خوقايش سنة ما قعينا عن كو أبتر سنة هل كاينور لغا لكن وحقايب سيغين واقوني وحوري كلا قوركي ما هي كلا قرشوية كلا قوركي ما هي كلا قرشوية وحالي سومالي لاني المغلا أدير ديغان كين يدل كين وطا اتراف هده هبر هذي مينة واح اتراف فقود هذي نيسان مينة كبه هذي مينة هل كاو دافنا ديغان كيني وان نبد ما انت دورشدين وان نبد محل بيكو صعوتا محايد كمغلا اعتراف كنا دوغر قريري سان بيها بارو هالرادين هنا بقى سات كل اعتراف انتين عالا كين التوحيد باكو قرن شرف نساسات كل ايدي حلبان كونفور كاها اللينا وحبين ان ممتلو ميت كلاو عينك كاها اللينا وحبين ان ممتلو كو كونفور تشوغي ديغان كو دي تشوغي باك تاقي واي واي كاحي شونيا ما انت ديغان كيبان بوغضي انتا سو ما كاحي شونيا وهذا وكالي هديبا لغاحي شونيا ورنك مدجان كاه مدجان لو عايه يا مانتا شرفتي سيورني انو مدجان بالي و عايه نسبت ديدا وان الى سنه يا انو مدجان تي و رنتي تي مدجان هدو يهاي مدجان ما ركته مدجان مدو خبي يلي ميس وا قف يا اقونتي يا كرتيدي يا قف يا اقونتي يا كرتيدي وي مركا ورنيو انو وحان ددكن ليهاي كونفور ددك جوغا وا افر ديبشن افر ديبشن بالو قاطا سيها هاد هشيسك دورة شغل لا سيحي كما تشيران دير قر كوا كبارة دوكميتية دا والا صوتك يواب سيادة دا كبارة مال اي كاقا قرين مالا يا واحا اللي هاد كهر يا نندو البحانتا با واحا اللي او ريحا غرابا واحا اللي موقتي ولالكي يوم رايكن شوغا لدلي شو ريبوه الله هايو مركي اللي ارولالكا با نين مرايكن ادلي مركز سر اون مراکش محققی مرکز سویی ما اون که مراکش بعد لیونی کوارد انتهای او آکانو مرکز سویی آب ها وس بودی آنیا کاری مراکش کو قوّد رهر هاگر میان اوجن بود قوّد رهر هاگر میان اوجن و هدایت ان قوّدی نی خودت ایت ان کت مارکتی کت همینی ور أفر نبيع شنطنا أركيسان بلين كده رجيت دشي إنا عرتيوها أقويهن كي إنا عرتيوها إنا عرتيوها تاريخ دي سؤال كيا هاي مهوها هاي ما أنت وارك إنا على سما ترك الملاها كسوها الله أروك هاسه سوماليا بودها أدر سوماليا وطها ويكردين أنت أفر نبيع شنب حقوق أي بتاعي قبيل كاجا هدات برا في صورت هاي waa tira hada Soomaaliyeey danta guudna halka ay noo dhiga ee geedi socodka dawladnimo dantaydana nin oo gama gabanayo anuu dewa hanu aqaanaa nin maanta maadaama wixii 4.5 yahay ninku wixii sadhacsada nin uu aqaanaa ninki banaanka wixii sadhigsada war anuu malee maanta qalalaasa sameeyo buuba malee dad baada malee cirka wax dhigta لكن waxa leeyahay nin walba deegaan baa laga soo toorto Soomaa deegaan ki tag dadka baahidiisa ogow soo tabi wixii ka maqan dawladda ay kaaga maqan waxa tiraa waxa ay waxa ay ka maqan bal hal arko la arki waan nin sodon sano xilliban ahaa oo waxa weeye wuxuu qabtay daayay isagii maanta safadhigu ku tukanaya kursi ba loo keenaya fadhiga isku tukanaya ya waadeer anigu sidaas si uma arko sharaf ay meesha ku dhahanta magarat anigu kama xishoonayo magacayga een korna waa u dhisan yahay magarat wax ilaahay iga dhigay oo ilaahay ugu abuuray oo ilaahay ugu arooriyay inaan ka xishoodo waa igu ceeb inaan dad kale xaqxaqtana waa igu ceeb inaan masayrkayga geed socodkiisa mariyo inaan qaranka dadkayga deegaankiisa hormariyo inaan magacayga dhiso waa haybad
marka waxaan ii sheegayaa xildhibaanada meeshan laga soo doorta ha ku tashanina maanta, laakiin doorashada taagan yaa adeer ka tashada, ka tashada hadda yaa hadhow bataa bataa iyo maaragtay calaa geelaayay iyo calaacal yaan laydinka maqlay. Nin walooba nin tiyaanumabaga nin isku kalsoon soo dooro marka hore oo dhahaa aniga degmadaasaa layga soo doortay, waxa weeye waxaasaan u qabtay, ceelkaasaan idiin ballan qaaday, rumeeya dhisa haye. Looma baahna xildhibaan boorso jiijiido sida yaas barada surwaalku ka dhacayo yaa meelaha mobeel marba mobeel diyaaradu karaysta. Mushaharkiisu mobeel buu diyaaradu karaysanaya Istanbul iyo Ankara iyo meelahaasaa diyaarad maarta waa yaa ma garata. Marka waxaan idin leeyahay adeer Ilaahay ha laga cabsado, kitaab baa laydin mariyey, waa laydin daariyey yaa kitaabkii sidanu idinku haya, waayo kitaabkii aad ku been abuurteen ee qowlkii Ilaahay ee maaragtay meel marin weydeen baa idan haya yaa. Haddii aad sidan maaragtay magac ku tihiin, anigu wax laydinkaga tashanaya maan beesha dirna beesha dirna waxaan leeyahay qoomiyad baad tihiin ballaaran geeskan Afrika degta masayrkiina nina hoga gabanina meel kastuu yaallo oo maamkiisu fadhiyo adeer ha ka xishoon xuquuqdaada dhacso banaanka waxaaga la mar. Laakiin maaragtay jinac indhaha laga gooyo inaad indhaha isku qabataan waxaanu arkaa anuu dameer xumo iyo dulinimo ma garata. Markaa sharaftu sidan sharaf laguma helo, sidan laguma hormaro, sidan dadnimo laguma helo, sidan maaragtay magac laguma dhiso, sidan dirnimo iyo dududu iyo qoomiyad ahaan laguma matalo yaa 57 xildhibaan yaa oo maaragtay 7 waxaan jeedaa 76 xildhibaan oo hal magac matalayo maanta intu hotel tago dhahaya maanta waxaasaan qabanay shirkaasaan ka hadlay dimaba jiraba waa laga xishoonaya. Hadda hawiyo uu shiray masayrkiisi si sharaf leh uu shiray u saxabatuntay uu degeed socodkiisa u shiray heeb u gaaray. Waxaan leeyahay ninku hadduu tashado nin raga weeye lagama daba yuuso. Marka adeer xildhibaanadan biinka xildhibaanadan biinka waardiyeya saa xildhibaan laguma noqdo biinkaasaa la waardiyeynaya mushaharkii ma soo dhacay bes qadiyad iyo sharaf iyo maaragtay wax adaa sheegayaba adigaaba hee sheegaya. Marka adeer anigu cidna masayrka kuma soo daba fadhiyo, Jabuuti baan degaa, Somaliland baan degaa, meel waxaan kuuri Afrika geeskan Afrika meel aanan degin ma jiro. Marka hadda haddii aan sidan oo kale dadkii ay noqonayaan oo masayrkooda ka gabanayaan anigu malihii maanta isku haleeya ha ku kalsoonaanina kor kor u baxa fadlan fadlan kor yaa. Nin baa hadda kahor qabiilada intuu soo tiriyey soo tiriyey baa la qabiilada maxaad oga reebtay. Markaasi wuxuu yidhi lacag lagu leeyahay awgood yaana sidii haddii la magac dhabo yaa loo qabsan. Marka anigu waxaan u malaynayaa malaadayn baa laydinku leeyahay magaciina oga xishootaane sidan si laguma maamulo, sharafna laguma maamulo, qarannimo iyo dadnimona laguma sii joogo ma garatay. Marka xildhibaannimoy sidan haddaad magacnimo kuma tasho xaal qaado waan salaamayaa waa afayeenkii beelaha direed ee masayrkiisa cidna uga xishoonin ma garatay. Aad baan idin salaamayaa, waqtigu ha idin wacnaadaan idin leeyahay, ma raba inaan sii bataabataaleye.